بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كيف بملك السود نيدا دعالي كجوكتان ملك استيح لك السيدين تهي ومرك لأي برنامج دي ناد كلا سعوتين ايرو تي في برنامج غارة ايانو مانتي ديسو تبينينا برنامج كاسي او نغمق عدرني اللحي سودون قوردي مالنتي حسوق بان وكدعي مغالة در بورة ما يقبل كا اوضل برنامج كاسي ايانو مانتي دلوا يقدونو او كوبان وحنو نغوطو لقلني انينو بلشادة صومالية دبو حسوسينو wixii umadan soomaaliye iyo halkii laga wareemay ee barnaamijkan lixii sidoon guurada maalinta ku beegan waa maalin aad iyo aad u muruga badan oo soo martay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal ee waxay ahayd 30kii January 1984kii sanado uu ka dib markii ay dhaceen dagaaladii dhaxmaray dalka Ethiopia iyo Soomaaliya arrimaha dagaalada keenay marka hore baan uga sheekeynay laakiin waxaan doonayaa inaan yar isdul taago sababta keentay in dadkaasi caruurtaasi ama dadkaasi da goonida loo beegsaday ee san la socotaan waxa jira markii wixii ka dambeeyay 77kii iyo 78kii ee jabkii ama kasoo baxaydi Soomaaliya iyo Ethiopia arintii dhaxmartay ee dawladdi Mingista Haylemariam uu hoggaaminayay ama uu markaasi loogu naliyeeri jiray the red terror ama argagixisada cas oo hoggaaminayay Mingista Haylemariam waxa uu aad iyo aad oo saro ugu qaaday ahmiyadda la doonayay in lagu baabiyo qaranimada iyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed. Mingista Haylemariam waxa uu adeegsaday masaasiin aad u fara badan oo isugu jira qoomiyadaha dhammaan waddanka Itoobiya degan, haba u badnaadeen kuwa markaasi loo si fiican loo baray luqadda afka Soomaaliga iyo kuwa muuqaal ahaan iyo dheh ahaanba ay Soomaalidu isku egyihiin. Dalka Soomaaliyeed waxaa in badan ku noolaa sida aanu taariikhda ku hayno basaasiin fara badan oo u basaasi jiray dowladdii dergiga markaa uu hoggaaminayay Mingista Haylemariam. 48kii ama 30kii Janaayo 48kii waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii hore. Magaalada Borama ayaa Golden xilli bari bariisimadi ah waxaa soo weeraray diyaarado door ah kuwaasi oo ahaa kuwa xambaarsanaa gantaalo aad u cajaayib ah, gantaaladaasoo lala eegtay meelaha halbowlaha u ah bulshada. maalintaasi meesha wixii ka dhacay waxaa ka sheekayn doona dad documentary aan dhawaan ku wareysano dadkii markaa goobjoog u ahaa oo ka mid ahaa ardaydii markaa ka badbaaday ee dhibaatada halka ka dhacday ee halka ku dhaawacantay, macallimiintii qaarkood, waalidiintii iyo dadkii shaqaalaha ahaa, birmadkii dadkii u sameeyey usoo birmaday iyo dhammaan dadkaasi oo ku wareysan doono. Marka aynu isdul taago halka maalinta ayada diyaaradda wuxuushinimada ah ama sida wuxuushinimada dadka u gumaareysay waxay magaalada Borama ku dishay 73 arday oo isugu jiro hable iyo wiilal. Waxaa kaloo ku jiray 73 caruurta ah ama sabiga baan yiraahdo ee halkaa lagu dilay waxay isugu jireen daadood inta u dhexeysa 6 ilaa 14 jir. Waxaa ka mid ahaa 4 macalin oo macallimiintii maalinta halkaa joogtay ahaa oo iyagana magacdooda iyaan soo sheegi doono. waxaa ku dhaawacmay 39 arday ayaa kasoo gaaray dhaawac wixii halkaa ka dhacay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 5 macalin oo ka mid ah iyagana macallimiintii goobta joogay. Waxaa kaloo oo ay rasaastaasi ama gantaaladaasi la seeraarinayay ama aan loo aabadayin ku nafwaayay 4 hooyo oo markaa ahaa kuwa lamaan ama xaamilo ahaayo markaa shinkooga uu dhowaa oo markaa oo ku sugnaa goobta markaa loo yaqaano MCH-ka ama dhakhtarka magaalada Borama oo aan ka fogeyn halka waxa suuqa ka dhacay. wixii meesha ka dhacay iyo falcelinteedii wax yar bal aynu dib u milicsano idaacaddii Soomaaliyeed ama TV-gii qaranka Soomaaliyeed oo markaa uu daadahinay sida aan filayo codkiisa inuu yahay Axmed Saciid Cige oo ka mid ah wariyaasha hore ee Soomaaliya, bal yar aanu yar dhigasano codkiisa. waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan weeraradii waxashinimada ahaa ee ay diyaaradaha cadowga ee xabashidu oo ay ku xasuuqeen degmada Borama iyo tuulooyinka ka tirsan bishii aynu kasoo gudubnay 30kii oo ku beegnayd maalintii Isniinta tahay. waxaa weligeedba xabashida caado u ahayd in ay jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay ku soo qaado weeraro waxashinimo ah oo isugu jira cir iyo burba.
تلك أمحارة إما عنك ذاهي وحا بشي أي نصور أفني سدو كيدي إما لنتي إثنين تاهيني ورمعك أي قصو قادين ديارة إيسا الدقالقة ونوعود نقوها ميكو بيالباتن يميك سدن يالباتن الدقمة داسي بور ما يتوروين لحيرينا الدولمات كاسي قرد الرضاء وحي ديارتها الدقالقة حباشيد والكاسي أي كبر بريين بريه ددوينها إيا الدكسية ده هو سدحي degmada si boorama iyago oo si xun oo waxashnimo ah oo ka baxsan bini aadamada waxana tirada guryaha ee ay cabdaduba ay ka dhigeen diyaaradaha dagaalka ee farsamadooduna ay tahay ruushka lagu sameeyay miikoob iyo labaatan iyo miig saddex iyo labaatan ay leeyihiin tirada guryaha ay baabiyeen toddobaatan guri diyaaradaha cadowgu waxay halkaasi ay geysteen oo kale khasaarooyin kale oo isugu jira dhimasho dhaawac iyo khasaarooyin kale oo mood iyo noolba leh waxa ay garaaceen si gaar ah oo aad moodatay in ay bartilmaameedba ay ka dhigteen dugsiyada ay ku dhigataan ardada yaryari waxa ee aan waxba galabsan waxaana ay cadaaduqaha markaasi ay ka dhigeen oo ay burburiyeen fasalladii iyo dugsiyadii hoose iyo dhexe ee degmadaasi boorama ee ardayda yaryar ee da-doodu ay u dhexayso afarta sano ilaa iyo lixda sano ay wax ay ku baranayeen dugsiyada hoose dhexe ee magaaladaasi boorame ee diyaaradahaasi cadowga xabashadu isniintii dhaweyto ay sida baqalnimada ay u garaaceen xag dhismo iyo xag cadadii wax ku baranaysayba waxay u geysteen khasaarooyin aad u lixaadleh waxaana ciidamada xabashida weligooda bartilmaamooda ay ka dhigtaan oo bambooyinkooda ay ku garaacaan dadka tabarta yar ee aan iyagu istaafici karaynin ee degan meerayowga ka caagan in weerarada lagu qaado waxaana weerarada xabashidu ay ku qaaday degmadaasi iyo weerarada had iyo jeerba ay meelahaas oo kale ay ku qaadaa ay ka daran yihiin xataa kuwa ay geysato gumaysatada koonfurta afrika waxaa goobahaasi iyaga aad ku arkaysaan iyada oo ardaydii yaryaraydee ee dhiganaysay dugsiyadaasi ay ku naf waayeen halkaasi oo ay ku dhinteen kadib markii bambaanooyinka iyo waxyaabaha kale ee hubka culus ahaa ay sida ba-an ee naxariis darada ahaa ay ugu garaaceen diyaaradaha cadowga ee xabashida ee lixda ahaa ee maalintii isniintii bishii horena soddonka ahayd weerarka waxashnimada ahaa ay ku soo qaadeen degmada boorame kuwaasina waxa weeye shahiidiintii kurada bahalnimada ah ee degmada boorame diyaaraduhu ay ku soo qaadeen qalabkii dadkii dhintay ee u badnaa ardada maatada ah ee aan waxba galabsan ee da-dooduna ay u dhexaysay afarta sano ilaa iyo lixda sano ayaa meelayowga si daadsan oo degmada boorame dhexdeeda aad ku arkaysaa kabihii iyo qalmaantii iyo buugaagtii ay ardadu ay wax ku baranaysay iyo dharkoodii xataa ayaa daadsan meel kasta iyadoo oo dhiigu uu ku dulla muuqan yahay taasina aad arkayso in xabashidu ay had iyo jeer ciidamadeeda iyo guud ahaanba taliskaasi xabashidu uu isagu dhiigii cab yahay oo uu ku foodhaqdo fasallada iyaga oo ardaydu wax ku baranaya ayaa ay diyaaradaha xabashida ahaa ee iyagu gardarada oo kusoo qaaday weeradana kusoo qaaday dalka jamhuuriyadda dimuqraatiga ah ee soomaaliya degmada boorama ay si xun ay u garaaceen oo ardaydiina halkaasi ay ugu laayeen tirada dadka ilaa iyo haatan ku dhintay ee weeraradaasi iyagu ku nafwaayay ee ardayda u badnaa fasalladooda wax ku baranayay waxa ay gaarayaan lix iyo lixdan ruux iyada oo isla mar ahaantaasina ay ku dhaawacmeen dhaawacyo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culusba dad gaaraya boqol iyo toddoba qof isla mar ahaantaasina toddobaatan guri halkaasi ay cadaaduqaha ay ka dhigeen diyaaradahaasi xabashida ee bahalnimada usoo weeraray degmada boorama umada soomaa
soomaaliyeed waxa aanay marnaba aanay ilaawaynin weerarkaasi gardarrada ahaa ee ubadkoodii lagu laayay iyagu wax baranayay ee qalmaanta iyo buugaagta ula talahay in ay fasallada ay wax ku bartaan ee sida damaca iyo kimirka ah ay xabashadu ay weerarka ay ugu soo qaaday hase yeeshee waxaana ay tahay mid geesinimo iyo midnimo ummadda soomaaliyeed arrintaasi ku abuureysa. Diyaaradaha xabashadu waxa ay garaaceen bartamaha magaalada iyada oo dukaamadii meelihii dadku ay baayac mushtarka ay ka samaysanayeen iyo guryihii kale ee hoyga ahaaba aanay meel ay dhaafistay aanay jirin ee meel kastaba ay la eegteen bangooyinka iyo hubka kaleba. Dhirtii ayaa aad arkaysaa oo khasaare uu soo gaaray oo ay ku gumaadeen bagbooyinka iyo hubka kale ee dilaaga ah ee diyaaradahaasi ay sida ba'an ee waxashnimada ahaa ay u tuurayeen ay ula dhacayeen magaalada goorma bartamaheeda. Dadka ku dhaawacmay weeraradaasi diyaaradaha xabashadu isniintii dhaweyday waxa ay u kala baxayeen dad iyagu dhaawac culus ahaa iyo kuwo fudud. Kuwii iyagu dhaawac fudud ahaa waxaa loo daayay cisbitaalka magaalada Boorama iyadoo halkaasi loola gurmaday wixii daawooyin iyo taakulayn ahaa oo gobolka iyo dowladda Soomaaliyeedba si weyn shacbi iyo dowladba laysaga xilsaaray iyadoo oo si hagar la'aana loogu daaweynayo cisbitaalka degmada Boorama oo ah ka imaka. Hooyo iyadu ilmaheedii inta ay u jirtay dugsigii haddana la kulantay ilmaheedii oo diyaaradaha xabashadu sida xun ay u garaaceen oo haatan dur fadhida. Halkii ummadaha adduunku ay kaga baaqayeen xanaanaynta iyo sidii loogu tafaxaydan lahaa daryeelka caruurta ayaa ay xabashadu waxa ay bilaawday oo iyadu caan ay ku noqotay ina ay gumaado isla mar ahaantaasina ahaa ay ku faraxalato ayna cabto dhiigga caruurta iyo ubadka yaryar ee aan waxba galabsan. Iyo kaareeyaasha iyo guud ahaanba howlwadeennada gobolkaasi waqooyi galbeed ayaa iyagu si weyn isaga xil saaray sidii ay u daawan isla mar ahaantaasina ay mar kastaba har yaabeeba ay ula socon lahaayeen dadka ku dhaawacmay ee caruurta ahaa goobahaasi isla mar ahaantaasina sidii loo badbaadin lahaa intii kraankooda. Wadayaal, inta ayaynu ku soo afmeerinaa barnaamijkeenii koobnaa ayaanu ugu talagalnay inaanu bulshada kula wadaagno xanuunka iyo warkutaalada aad daawanaysaan ee ka dhacay magaalada Boorama taariikhdu markay ahayd 30 January 1984 geysteen ciidamadii dergiga markaa oo aan u aaba yeelin sida aad ka daawanaysaan muuqaalka iminka sida tooska aad ula socoteen. Muuqaalkaasi wariyahayna soo tabinayay wuxuu ahaa Axmed Saciid Xige oo ka tirsanaa markaa TV-gii qaranka ee Soomaaliyeed. Waxaynu mareegta aynu ka soo qaadnay clipskaasi aan idinla wadaagnay saylac.com mareegta la yiraahdo. Sida caadada ah waxaanu insha allah dhowaan idin soo tabin doonaa barnaamijkan oo sidaan hore u sheegnay ku salaysan ama aanu samaynay qaab documentarya oo aynu ku wareysan doono dadkii dhibaatay dhibanayaashii ama dhibta kasoo gaadhay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay la nool yihiin dhibaatooyin iyo daranyo iyo rafaad ka soo gaaray dagaaladii lagu hoobtay ee socday muddo ka badan 11 qarni, kuwaasi oo kaga imanayay nimankii loo yaqaanay Abasiiniyiinta ee ku noolaa dhulka buuraleyda. Mar waliba taariikhdu waxay dib u xasuustaa ama dib u xustaa
wixii ina soo maray tagtadaada haddaadan ogeyn way adag tahay timaatadaada in aad la jaanqaado ama aad la falgasho. barnaamijkan aanu kaga faalloonaynay 16 guuradii maalinta murugada xambaarsan ee ka dhacday magaalada Boorama ee gobolka Awdal Soomaaliya. intaa ayaan ku soo admeynaynaa waxaana barnaamijka idin qaada dhigaya anigoo Suuxifa Brownne. Airo TV waxay idin leedahay wixii tala iyo tusaale ah oo faysan waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan airo@gmail.com. qaybtan barnaamijkeeda qaybta xigta mar hadduu ilaa yiraahdo ayaan idin la wadaagi doonaa. intaa ayaan idin kaga tegaynaa waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.